waxa santa abdullah idaar si aad la koosto dawadiyal way soo dhamaatay qaybtii koobaad kulankii xisaab badnaa u dhaxay kooxaha kubada ITFC jeeyay ka jeenyo iyo kooxda kubada ITFC heegan kulankan ayaa ku soo dhamaaday qaybtii si koobaad hal gool iyo eber oo ay hoggaanka ku haysa kooxda kubada ITFC lagu magacaabo FC en jeeyay waxaan dhiri xidig lama ka sagaad kooxdaas u qaatay xulka qaranka dalka Soomaalida u ciyaara hadaba en dawadiyal waxa falanqaynta qaybiga la en saaxiibkayga en haye qaybtii koobaad kulankan uu soo dhamaaday een jeeyay hoggaankii ciyaartii qabtay kulankan marka la fiiriyo iyadoo aynu arkayna qaybtii koowaad labada kooxood qaabkii u ciyaarayeen bal haye ciyaartuna qaabkii ku bilaabatay iyo qaabkii ku dhamaatay waad maasan tahay cabdiwiili adigii waliba saaxiibada kale ee nagala socda muqdisho cable tv ciyaartu waxay ahayd mid aad u xiiso badan jeeyay kulankii hore waxaan xasuusnaa in lagu dhagay oo furitaanka horyaalka baa lagu dhagay kadib markii barbardhaac ay galeen sidoo kale heegan kulankii hore waa laga adkaaday ciyaartu qaybta hore markii ay socotay waxay ahayd kulan ciyaareed oo ku dhisnaa weerar iyo weerar celin marka waxaa inta badan ay weerar ku ahaayeen xidigaha kooxda kubadda cagta ee Jinyo in ay weerarka iyagu xoognaayeen waxaana ugu dambeyntii dhacday in ciyaaryahankooda ay dhacday in uu isagoo shabaqa soo taabto marka taas ayaa keentay in banaa wili waxaad moodaaba in Heegan aysan firfircooni fiican ayse soo bandhigin kubadaha khadka dhexe markii loo eego kale Heegan aad baa looga firfircoon yahay khadka dhexe waxaa jeeyay aad u dhaqaaqaya ciyaaryahanka xasaasi sidoo kale ciyaaryahanada kale ee jeeyaysku iyaguna aad bay u dadaalayaan marka Heegan hadii tababaro uusan isku laabanin oo ciyaaryahanadiisa siiba ciyaaryahanada qalbada dhexe uga ciyaaraya uusan isbeddel ku sameynin waxaa la dhihi karayaa Heegan galabta haddana mar kale waxay noqon karaysaa in guuldarro ay wajahdo inkastoo 45 daqiiqo ay dhima tahay haddana qaab ciyaareedka markii loo fiiriyo Heegan iyo Jeeyo galabta Jeeyo aad bay marka u gacan sareeyaan Jeeyo waan xasuusnaa sidaas ay tahay waxaa ka tagay ciyaaryahankoodii caanka ahaa ee Atosh marka Atosh isagu dadka intooda badan waxay dhahayeen Atosh way tabi doonaan taageerayaasha qaarkood waxay aaminsan yihiin Atosh aad loo tabayo balse kulankii hore waa lagu dhagay dadka qaarkood waxay yiraahdeen xataa Atosh la'aantii sidaas ay tahay galabta waa ismuujinayaan balse kulankii horeba waxaan xasuusnaa laba gool iyo laba gool in ciyaartooda ay ku soo dhamaatay marka 45 daqiiqo dhiman haddii Heegan iyagu tababarahooda uusan wax badan u beddel ku sameynin marka hadduusan beddel fiican sameynin waxay noqon karaysaa in Jeeyo iyaguna goolal kale helayaan haddii uu isbeddel ku sameeyo khadka dhexe sidoo kale weerarka xitaa waxaad moodaa in kubadaha qaarkood aysan ka rogaaga celin karin oo daafacyadu aysan ka cabsiin karin ninka weerar markuu ka ciyaarayo waxaa loogu talagalay in daafacyada isagu uu hakiyo oo daafacyadu aysan weerar soo qaadin waxaad arkaysaa xidigaha Jeeyo in iyagu qaarkood xitaa iyagoo daafaca in qalbada dhexe imaanayaan kubadaha rogaal celiska marka taasoo kale dhibaatada ugu weyn ee haysata Heegan bay qayb ka tahay macalinkooda waayahay kulankan waxaa maqnaanaya labadii hogaamiye labadani kooxood ninkii lagu magacaabay meema kulankan uu ka maqnaanaya kooxda kubadda cagta ee Jeeyo dhaawac ayuu qabaa sida mid Jabiir Xasan Fried oo isna hogaamiye u ahaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabay Heegan isaguna kulankan wuxuu ku maqnaanaya calaamada roosaha uu qaatay kulankii ugu dambeeyey ee ama ay la ciyaareen kooxdan hadaba maqnaanshaha labadani ciyaaryahan ee kooxda hogaamiyashooda ahaa waxaa calaamtay kabtanimo dartada xirtay Daawud Cabdullaahi Tubaal oo lambarka lixaad ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Jeeyo inkastoo kulankan uusan ciyaarin haddana oo uu qadka dhex lambarka 8 ciyaarayo haddana Heegan waxa uu ciyaaray isaguna lambarsiyada ninka wata ee lagu magacaabo Mahad Muxuudiin Jabaan wiilkii hore ee markay Muxuudiin Jabaan ee laacibka ahaa wiilkiisa ayaa wata maqnaanshaha labadani hogaamiye kulankan ma ka muuqda marka aad fiiriso labadooda ciyaarahan ba ay hadda ka maqan labadooda kooxood ee Heegan iyo Jeeyo aad baa loo xasuustaayo dadka aad waxa la tilmaamay xataa ciyaaryahanada ugu taageeraha badan labada kooxood markii Heegan iyo waliba Jeeyo loo eego inay qayb ka yihiin markii labadooda laga hadlayo hadda labada ciyaaryahan ee kabtanimada kala hoggaaminaya malaha markii qof isagu booskiisa uu ka baxo qof kale yimaada maalintaas waxa waa iswacaan bixin iyo waxa uu sameynayaa waxa uu kooxdiisa u qabanaya waa sii laba jibaariya si biru waxa uu doonayaa kabtanka labaad maadaama uu yahay ciyaaryahanka markii inuu koowaad noqdo marka inta badan waxaan ku xasuusnaa in kabtanimada la isku codeeyo xilliyada qaarkood markii la isku magacaabayo waa la isku codeeyaayo macalinka iyo taageerayaasha diga kale kooxda bay qayb ka yahay marka goolkii laga dhaliyay xataa kooxda kubadda cagta Heegan waxaad moodaa in gool cajaabtiisu lahaa waxaa khalad ka sameeyay goolhayaha marka kasoo bagtay kadibna way dhacday in shabaq loo dhexdhiga xitaa goolhayuhu waa uga gaari waayeen daafacyaduna way ka gaari waayeen taas baa keenaysa marka in weli daafacyada Heegan ay dhibaato xoogan ay iyaguna dhankooda ka haysato waayahay aynu ka hadalna isla xidigan goolka dhaliyay ee lagu magacaabo Sharkey wiilkan waxaan ognahay wuxuu u soo ciyaaray xulka qaranka dalkeena Soomaaliya wuxuu qayb ka yahay xidigii xulka qaranka dalkeena Soomaaliya kulamada heerka caalami markii ciyaareysa goola soo dhalin jiray ama shabaq soo taaban jiray islamida Sharkey kooxda kubadda cagta lagu magacaabo AC Almna lagu xusuustaa oo taariikh badan uu ku lahaa wuu ka tagay kooxdii horseed uu ku biiray
hadda uu kasoo tagay wuxuu joogaa jeenyo ninkan waa da' marka la fiiriyo dhammaan xidigaha garoonka ku jira kulankan ninka ugu weynaa la odhan karaa weli jeenyo way ka faa'iidaysanaysaa waa sida sheerka waxaa la dhihi karayaaba duuq mamdaa hadii lagu tilmaamo xataa da'gaaba ka sii baxaya marka da' ka weyn buu marayaa ninka markaad fiiriso qaabka kubadaha uu ciyaarayo sidii daaficiid ugu baqayaan ama lagaa baqo adiga hadii aad waxtarkaaga xitaa u yaryahay in lagaa baqo hadda sheerka inuu shaqaysanayo wayaan ninka markuu isagu shaqada tag yahay waxaa lagu garanayaa in daaficiid ay ka baqaan goolhayaasha ay ka baqaan khadka dhexe marka magaca dadka qaarkood magac baa lagu weeraray oo hadda markii ronaldo iyo messi la soo qaado kale daaficiid intooda badan way ka argaxayaan ha marka taas baa keenaysa hadda sheerka inkastoo isaga qaab ciyaareedkiisa uu sii fiican yahay haddana waxaad moodaa da'nimada inaan laga dareemayn magaca malaha caawinaya magaca sii caawinaya marka waxaan ku xusan hadda goolka uu dhaliyay xitaa goolhayuhu wuu qalqalay marka qalqalkaas baa keenta kubaddii xitaa inay kasoo fakato kadibna uu ka qaato goolhayaha xitaa uu sii raacbay daaficiid xitaa inay iyagu ka dab sheerkee marka magaca buu ku dilayaa ciyaaryahanada kale kulna darso waa wiilkii waxaa dhalay weeryaankii hore ee qaranka dalkeena soomaaliya si wanaagsan marka laba magac buu isku sii wataa isagoo xirfadla ahaa aabiyuu xirfadla ahaa marka labadii buu isku sii darsaday marka ninkan waa shaqatag marka da' ma ahan baan da' markii laga tagay xitaa ciyaaryahanka waxa uu ka mid yahay ciyaaryahanada ugu fiican ee afka hore amaba weerarka ka ciyaara kooxaha ka dhisan dalkeena hooyee soomaaliya waayahay sidoo kale bolb shiishanka marka lasoo bandhigay imika sida inoo muuqanaysaba 54 waxaa sareysa ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta f c hegan oo iyadana waxay leedahay 45 raad ee kooxda kubadda cagta ll b b jenyo ma mudaa marka weli sheekadii shiishanka xitaa waa la iska dabadhow yahay marka isceersashada labada kulan waxay noqonaysaa ciyaartu waxay noqonaysaa labada kooxoodba weerar iyo weerar celis baa markaan tahay sida ka muuqata kubada heesashada marka taas waxay keenaysaa in kooxdan weerar markii ay soo qaado kooxdan kale rugaal celin ay samaynayso kubadda markii lagu weerarayo ama ciyaartu lagaa celinayo in kubaddu aad taabato qaybta hore waxay tahay dhibaatada ugu weyn ee ku qabsan karas markaas waxaa la isdhihi karayaa goolal kale baa imaan karaya laba gool saddex gool oo kale waa laga dhalin karayaa marka hegan keliya wax ka maqan isku xirkoodii baa waxaad moodaaliy ka maqan yahay dadkii dhexe daaficiyadooda inkastoo ay wanaagsan yahay haddana goolhayaha isaga naftirkiisa galabto ma ahan sidii loo baahnaa marka xaaladdu aad bay ugu xun tahay marka hegan marka tababarahooda aad buu isagu u kulaynayaa oo daaficiyada iyo weliba waa uu ku canaananayaa waxa uu leeyahay niman yow hala shaqaysta meesha shaqaa loo yimide marka hala socdo shalay guuldaraad ii keentay maantana guuldaraa waxaas waxa la iska qaadanaya maan guuldaya haddana kulanka waa kulan adag marka kulamo waaweyn baa iskuugu aaday kulankii horena elmad baa soo garaday maantana way ku heystaa marka ka hari weysay weeyaan marka marka hegan waxay mari doontaaba haddii galabta hegan marka laga adkaado haloo ducay bay sheekadamacna falakis xaaladiisa xun marka xaalada kusii xumaanaysa inta badan waxaa lagu xasuustaa xitaa kooxaha waaweyn macalimiinta culays badan baa la saarayo haddii kulamada ugu horeeyay horyaalka uu guul fiican keeni waayo amaba dhibco uu soo hoyi waayo waxaa la yidhahdaa nio kursi aad ku fadhido uu liqliqanaya iska marka sidaa wyaa marka hadda falakiisa kursiga la liqanaya marka kursiga ku fadhiyo marka waxay noqon doontaa kursigaaga ilaasho weeyaan dad baa meeshan waxa ay tahay dad baa usoo socda is ilaali weeyaan haddii uu noqon waayo tartiibka bacdiisa la siinayaa iska bax bay noqonaysaa sheekada waayahay jenyistkun ama kooxdan l l b b jenyo waa keliya ayaa la leeyahay kooxda soomaaliya ka dhisan iminka marka laga soo hadlay lixda kooxood ee ugu sareeya horyaalka heerkood ee dalkeena soomaaliya waa horseed waa hegan waa banaadir waa jenyo iyo dekedaha waa keliya kooxda aan wadin wax ajaaniba marka dhalinyaradii bay aamineen marka ciyaaryahan kun koogahaye keedki wax lagu waawadaa soomaalidii waxaa la yidhaahdaaba jenyesku waa dadkii gaagaabnaa baa la yidhahdaa marka waxaa lagu xasuustaa waqtigii catoosh uu joogay waxaa la yidhahdaa dadkan gaagaaban ayaga leh shaqo loo soo diray marka sidaa u ciyaarayaan banaadir oo xoog weynayaal oo laga yaaban yahay meel la geeyay la weysanaa baa waxay yidhaahdeen annagana lagu dhaafo marka annaga nolada ay bay yidhahdeen oo jenye iyo banaadir markay isku imaanayan waa laga baqdin gelin jiray banaadir marka dadkan waxa weeyaan markii lays aamino ciyaartu waxay noqonaysaa mid aad usii saraysa kooxahan kale aad bay u dadaalayaan aad bay u dadaalayaan oo waxay tusinayaan in dalkeena iyaguna ay ajaanib imaanayaan oo sii ciyaarayaano ciyaarihii ay marka xamaasadooda sii badanayso kon stadium waan aragnaa marka daawadayaasha kasoo qaybgalaya ee ciyaartaas daawanaya aad bay u fara badan yihiin marka jenyo galabta waxay ku tashanaysaa waxay doonayaan inay dhahaan catoosh maane catooshyaala haddii kooxdu way ka tagaan dad kale baa jooga bay inay dhahaan kooxdu nin kasta waxaa la tusinayaa markii koox amaba kambin u dhisay inuu qof uusan ku taagnayn macnaha sidaas bay muujinaysaa marka jenya haddii macalinkooda galabta uu sii noqdo
qaab ciyaareed fiican xidigiisa inuu usoo bandhigo haddii ay sii noqoto. Marka waxaa la dhihi karayaa gool kale way keeni karayaan haddii Heegan iyaguna tababarahooda uu ciyaartu ka fikiro, shaxdii uu dib ugu laabto, ciyaaryahanadiisa kaadka uu dib u fiiriyo, marka waxaa imaan karaysa iyaguna in ay barbardhac la yimaadaan. Marka weli natiijadu lama gaari karayo, balse Heegan waxaad moodaa in qaab ciyaareedku marka laysla soo bandhigo xataa halkaa gool maahan, qaab ciyaareedku kale Jenye iyo weliba Heegan in weli ay siman yihiin. waayahay daawad yaal weli si life waxaad nooga daawanaysaan Muqdisho Cable TV qaybti koowaad yaa soo idlaatay kulankii xiisaha badnaa u dhexeeyay kooxaha kubadda cagta lagu kala magacaabo FC Jenye iyo kooxda kubadda cagta Heegan, hal gool eber ayuuna kulankani ku soo dhamaaday. qaybta taageerayaasha bronka taageerayaal badan ayaa soo amiraya markaynu ka tagnay xitaa horyaalka heerka dalkeena Soomaaliya inuu kulankan yahay horyaalka heerka labaad ee dalkeena Soomaaliya kii saddexaad sidaan oo kale ayaa loo dabanayaa koobkii iminka soo dhamaaday General Daud sidaan oo kale taageerayaasha tirada badan ee imaanaya horyaalka dalkeena Soomaaliya mase oran karaa iyaguna waa kuwa sare u sii qaadaya xamaasadda kulan walba. waa sida ciyaar waxa ay xiiso leedahay markii taageerayaal fara badan ay soo xaadiraan. waan ognahay hadda horyaalada Ingiriiska oo kale tikidada waa la sii gataa xil ciyaareedkaas dhan dad baa sii gadanaya, taageerayaashu way sii gataan. marka hadda taageerayaashu aad bay u fara badan yihiin kulamadii yaryar ee seerabiidii seerasiidi baa la daawanayaa iyo garoonka la soo buuxinaya. marka Heegan iyo Jenye in la soo buuxinayo marka taashanka kuma jiro, booska aad fadhiisanaysid waxa weeyaan ka sii fikir weeyaan. hadda waxaan arkaynaa Heegan iyo Jenye waxay ka mid yihiin kooxaha aadka loo taageero. waxa laga yaabaa kuraasta lagu fadhiisanayo garoonka markii la yimaanayo booskaaga in aad weysi baa laga yaabaa. maanta 5 saac markii aad kasoo qabay ciyaartu soo gelayso 9 saac ibar, waxa laga yaabaa boos inaad weysiba 6 saac meesha lagu gaaro inaad boos weysi baa laga yaabaa. marka kulan ciyaareedadu inta badan taageerayaasha baa nuuriya, taageerayaasha baa aad uga qayb qaata. hadda si sahlan bay haddana adduunyadu Soomaaliya gaar ahaan aad bay u sii horumaraysay. qofka isagoo tartiib waxaa u fududaynaya in uu Facebook ka daawado isagoona garoonka imaanin. marka garoonka balse aad bay u sii horumarayaan waxay leeyihiin Facebook ma isku halayn karaya, hadhow tiqadkiiba marka dhibkaas marba bay leeyihiin. wax yar ay ku fiirsanayaan marka taas baa qayb u sii garas. sidoo kale asxaabta kale ee gobollada iyo ku sugan iyaguna si toos Muqdisho Cable TV bay u heli karayaan si toos marka sidaa weeyaan. marka intaas bay ka heli karayaan. marka adduunyadu waxa weeyaan taageerayaasha dadka sportiga ahaaba waa loo fududeeyey. waxa la yidhi haddii aad gurigaaga jiifto ama sariirtaadu aad jiifto ama haddii aad soconayso iska bashaanayso shaqada aad ku jirto, haddii aad soo socon karayso garoonku aad imaan karayso, markasta waad heli karaysaa horyaalka. waayahay waxaynu ka hadlaynaa marka ciyaartii gudaheedii kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Heegan iyaguna Janis Halise helin qaybtii koowaad waa kii ugu macquulsanaa ciyaaryahanka xidda gala marka labaatan iyo shanaad u qaata kooxda kubadda cagta ee Heegan wiilka Afrikaanka ayaa Janis Halise ku helay golayihii kubaddii golayihii kasoo saaray sidii inuu wada muuqanaysay wiil kale oo Heegan ka tirsanaya Janis kii hore kubaddii banaanka Misiyeed. walaal ka waran Janiskan qaabkii u qasaariyeen kooxda iyo isteeb ahaan halkay soo mareen. Heegan marka aad fiiriso ciyaaryahanada ajaanibta ay u ciyaaraya, marka aad eegto ciyaaryahanada kale daafac u ciyaaraya ee kooxda kubadda cagta ee Jenye, aad baa waxaad moodaa in talaabada xitaa kubadaha markii qaabka loo jiido waa lagu kala xirfad badan yahay. marka wiilkan ajaanibta ee Heegan u ciyaaraya isaga aad kubada fara badan buu sameeyey, balse dad mayal adag baa meesha istaagay. waxay yidhaahdeen meeshan ha dhowto waa la isbursanayaa iyo ma la iska yeelayo. marka janibu ahaa ilaa asbuus eeso meeshaas ma soconayaa. marka waa weeyaan qof kasta wixii dhaysa aniga galabta waxa waa soo baxay banaanka ala. marka xidigahan Jenye daafac ugu ciyaaray, aad bay u ciyaareen. sidoo kale Heegan raggan iyaguna u ciyaaraya aad waxay ugu dadaalayaan inay yimaadaan. marka dadku inta badan waxay yiraahdaan dadka taageerayaasha Heegan waxay leeyihiin goolka naga dhashtay nasiib weeye bay leeyihiin. kuwa Jenyena waxay leeyihiin nasiib filan baa la yiraahdaayo koofinna baa wada marka waxaas taageerayaashu dadka qaarkood aad bay u kaftamayaan oo waa la dhinac marsanayaayo markii la xifaaltamayana waxaad moodaa qofka inuusan kaayin awooddaada ku tashawayaan isku tasho. marka sidaas bay maraysaa, Heegan adiguna isku tashawayaan, Jenye adiguna isku tasho. haddii Jenye ay dhici rabto sidii kalka hore in barbardhac lagugu celiyaa halka dhibic waa iska dhiibi karaysaa. haddii aad dhahaysidna Heegan kalka hore adigaa soo guul dareystay, marka guuldarada adigaa ku fiican haddii la lahayna waxaan arki doonaayo 45 daqiiqo ee dhiman ciyaartu wax badan bay isku bedeli karaysaa. hadda sidaan u jeednana goal positionka xitaa lama kala sareeyo labada kooxood, aad bay iskugu dhow yihiin. marka 45 daqiiqo kale ee harsan waxay noqon karaysaa ciyaartu in xamaasadeedu ay sii badato. hal gool markuu yimaadana ciyaartu dhadhankeeda baa sii badanaya. waayaha ugu dambeyntii jeelow sidaynu arkayno qaybtii labaad ee ciyaartii ay bilaabmo rabto ciyaartoydii labada kooxood garoonka iyo hadda soo wada galayaan. haddaba ugu dambeyntii wadacaynkee ayaa u furan macni falakiis oo Heegan hogaaminaya si kooxdiisa isbeddel ay u suubiso qaybtan labaad goolkan ayaa u bareejayaan macalinka kulankii hore isagoo ka khibrad qaadanaya waxa uu
wanaagsan in khadka dhexe iyo weliba ciyaaryahanada weerarka ugu ciyaaraya in isfahamkooda amaba isku xiro fiican in kubadda beddel uu ku soo galo ama weerarka haddii uu arko marka isaga inta badan haddii weerarku arko waxa gool ka yimaada waa weerarka weerarka markuu daaficeed uu qalqal gelinaya ciyaaryahan kale baa dhalin karaya keliya ma aan weeraryahanka ma loogu talagalin inuu gool dhaliyo marka ciyaaryahanada kale baa dhalin karaya haddii macalin falakis uu isagu weerarkiis sii xoojiya waxaa lagu yaqaanaa macalimiinta england ka qayb galaya ee premier league ama balaaleegaha dalka spain waxay sameeyaan markan oo kale markii gool lagu leeyahay lixdanka meesha lagu gaaro weerarka bay sii badiyaan si ay u qalqalgeliyaan marka daafaceeda oo kooxda kale xitaa haddii dhicigasi gool ay ka helaan daafac ay ugu aruuraan marka waxay dhici karaysa lixdan kadib isbedel weyn inuu ku yimaado macalinka ku tashanaya inuu guul rabana kontanka buu beddel sameeyaa marka waan arkaynaa macalin falakis hadduu ciyaarta uu beddel ku sameeyo waxaa dhici karaysa in gool kale ay helaan kooxda kubadda cagta hegan oo ay soo barbarayaan waayahay dhankooda iyaguna jenyesku gool leeyihiin ciyaartan qayb talbaad muxuu ubahan inay suubiyaan oo isbedel iyaguna si goolkooda ay u difaacdaan ama goolna kale ula yimaadaan jenya hadda weerarkooda sharkii bay ku tashanayaan daafaceedu ma dhici karaysa hegan inay weerar soo qaadaan khadkooda dhexo aad buu adagahay oo da'yarkoodii bay ku tashanayaan marka xasaas uu qaybka yahay sidoo kale daafaceed iyaguna isku tashanayan keliya waxaa loo baahan yahay in markastaba goolkooda ay ilaashadaan kadibna haddii fursado ay sii abuuri karayaan in gool kale ay raadiyaan hal gool wax la isku halayn karaya ma sagaashanka lagaa baraijin karaya daqiiqadaha labada daqiiqa lagu daray baa lagaa baraijin karaya marka dadku inta badan waxay yidhahdaan daqiiqada ugu dambeysa amaba tobanka dhimashada waa tobanka ugu dambeysa in lagaa baraijiya dhibaato weyn bay keeni karaysaa marka waxa weeyaan qof kastaba isaga waa isku sii tashtawayaan jeeyo qof kastaba daafaceeda hadduu yahay haddii khadka dhexe u yahay haddii weerarku yahay waxaa loo baahan yahay inay sii adkeeyaan oo gool kale in aysan gool lahayn camal inay u ciyaaraan waayahay aad u maadsan yahay daawadayaal jeelaayo waxaa sida ii muuqanaysa waay bilaabatay qaybtii labaad ee kulankani xiisaa badan waxaan idinku wareejinayaa cabdullaahi daarsi aad lakoosa ku sugan stadia konis dibaa lagu soo laabtay ciyaarta daawadayaal iyo dhegeystayaal waan u mahadcelinayaa asxaabta studio kuwaad ku sugan oo runtii iyaguna xog badan in ka siiyay qaybtii hore iyo siday wax u dhaceen qaybtii labaad ayaan ogaanaynaa iyo waxaa labada naadi kala qabsada galab wanaagsan ayaan leenahay mar kale intana daawanaysa ee haddana la socota iyo asxaabta nagu soo biirto hadda soo gelaysa waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin dadka naga dhegeysanaya gool FM sidoo kale waa u mahadcelinaynaa qaybtii labaadaa bilaabatay eber iyo hal ayay ciyaartu maraysaa wufaan hal iyo eber jenya ku hogaaminaysa kulanka waxaa dhexaadinayaa garsoore xasan maxamed xaaji xasan baari calawadaha koowaad waa saalax kan labaad waa daahir muxudiin garsoore afraad